بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يالكسو دوادا برامجك تحراع وراركا وحليدان وكلية ستو وصادقو داواتان تيفيقا سم نيوز حرونتو كلية هاي مقالدة مغدشو سوچي ديها برامجك وانيقو وبريا قضو بضان ديها هينان وحاكم دا مدحويناها مامروكا بونتلان عبدولي محمد علي قاس ايا مانتد فريك الفري افرتني كواد ee golaha wakiilada Puntland hadaba kulanka ay ku yeesheen xubnaha wakiilada Puntland harunta magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland barnaamijka tixraaca wararka aan idinku soo baahin doona waxa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah dawladda Soomaaliya ayaa faafayn ka bixisay safar dhawaan ay ku tageen waddankaasi Norway wafdi uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre hadaba ujeedada halkaasi u tageen ay kulmad ay la qaateen shacabka halkaasi ku dhaqan barnaamijka tixraaca wararka kama marno waxa sidoo kale barnaamijkan idin kugu hayna xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan waxay ku yeesheen magaalada tan Muqdisho kulanka inta badan waxaa diirada lagu saarayay sidii xilligan loo dhisi lahaa gudi ka hortaga musuqmaasuqa inta badan lagu eedeeyo masuuliyiinta dawladda Soomaaliya barnaamijka kama marno waxa sidoo kale barnaamijka qayb ka ganacsade Hussein Duwo oo dhawaan dawladda Djibouti ay gudoonsiisay bilad sharaf ayaa waxa uu ka hadlay sababaha xilligan ay keenay in dawladda Djibouti ay bilad sharaf gudoonsiiso barnaamijka tixraaca wararka ayuu qayb ka yahay qodobadaasi waxyaabaha ugu soo kordha barnaamijka tixraaca wararka kama marna waa mar kale iyo barnaamijka وحقاق وديار قروبة برامج كتحراعة وراركة وفافة سنة بدحوينها مامولك بنتلان عبدولي محمد علي قاس ايا فريك الفريقي افرتني كوات قولها بارلمان كمامولك بنتلان كدب كلان مانتا يكويشين حرونتو دي مقالة دا قروبة عاصمة دا بنتلان كلان كايا وحاديري مدحوينها مامولك بنتلان عبدولي محمد علي قاس اي حمناها بارلمان ee maamulka Puntland kulanka waxa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland iyadoona sidoo kale looga hadlay arimo fara badan madaxweynaha maamulka Puntland Cabdulli Maxamed Cali Gaz ayaa xubnaha golaha baarlamaanka Puntland waxay ka dhageysteen warbixin la xiriirtay arimaha deegaanka Puntland iyo sidoo kale xisadda ka taagneyd tuqraq ay u dhaxeysay Somaliland iyo Puntland waxa hadaladiisi kamid ahaa maanta waxaan ku jirnaa dagaal mana aha dagaalkan layna ku soo qaaday mid lamid a kuwii aan horay u gara jirnay waa mid saamayn ku leh diinteenna dalkeenna jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna waa dagaal dhaafay anshaxa suuban soomaalinimada iyo jaarnimada soomaalida lagu yaqiin waa dagaal salka ku haya deen argagixiso iyo isirnacayn mudanayaal gobolka sool ma aha meel ka wada dhexaysa somaliland iyo Puntland gobolka sool ma aha gobol aan la garanayn cidda iska leh oo qolo walba markeeda sheeganayso gobolka sool ma aha weel lagu dawarsado oo hargeysa mushaar looga raadsado gobolka sool maaha sandad inta diyaarad looga raaco ictiraaf lagu raadsado oo lagu baryatado gobolka sool dhul iyo dadba waa reer Puntland waxaan laga xorayn doonaa cadowga dul hoganaya waxaan u sheegayaa shacabka
waxaana u sheegayaa shacabka gobolka Sool kuma noolaan doonaan colaad, ciilqad iyo xabsiga maamulka Hargeysa hadii Alla idmo. Sidoo kale waxaan u sheegayaa shacabweynaha Puntland tan iyo markii laascaano la qabsaday reer Sool waxay ku jireen dulunibo, cagajugleyn, isku dir iyo dil joogta. Maantana waxaa loogu daray caburin, xabsi joogta ah in la yidhaahdo dalka melihidiin ee iskaga guura. Sidaa darteed waxaa la idinka doonayaa inaad garab istaagtaan qorshaha soo celinta gobolka Sool ee dowladdu wado. Shacabka Puntland waxay dowladdu u sheegaysaa inaad u hilisaan walaalihiin reer Sool, lana garab istaagtaan naf iyo maalba. Sidoo kale waxaad ogaataan abaalka aad maanta dhigataan inuu noqon doono kayd idiyaal kumanaan kastan ee soo socda. Muuse Biixi waxaa leeyahay xashalillaahi beenta waa laga xishoodaa. Wadahadal ayaan fadlaha la gelayaa intaan Puntland soo weeraro, xuduud ayaa soo xirayaa, ictiraaf baan doonayaa, horaa loo yir af jeexan baa loo hadlaa iyo saan iriya kala aragnay tuuga ordaayiyo eedda kii falay. Muuse Biixi wuxuu ku doodayaa Ingiriis ayaa gobolka Sool na siiyey. Waxaan u sheegaynaa Ingiriis bukaan ma laha, wuxuu ahaa gumaysi maalma joogay oo aan iska xoraynay. Kumanaan daraawiisha iyo Soomaali kale ayaa dhiiggooda u huray. Guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankooda caadiga ah maanta waxay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Buqaari, iyadoona goobjoog kulankaasi ay ahaayeen xubno ka tirsan guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay waxaa ka mid ah dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay sheegeen in dhowaan la dhisi doono. Xubnaha guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kulankooda ay ku shaaciyeen, waxaana sidoo kale kulankooda ay uga hadleen arrintii dhowaan gafka ahayd ee lagu sameeyey guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi xilli uu doonayay inuu ka baxo garoonka diyaaradaha Aden Cade ee Muqdisho isagoona ku sii jeeday xilligaasi waddankaasi Kenya. Hagada kadib waxaa la isku afgartay in guddoomiyaha golaha aqalka sare uu ka duulo garoonka diyaaradaha Aden Cade ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta guddiga joogtada golaha aqalka sare sidoo kale waxay intaasi sii raaciyeen warqadda ay u qoreen xogayaha Midowga Afrika, kaasoo ay ka sugayeen jawaab cad oo ku aadan sababaha xilligan ay ka dambeysay in is horistaag lagu sameeyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Kulanka markuu soo gabagabobay waxaa warbaahinta shir jiraayad u qabtay Cali Maxamed Jaamac oo ah xogayaha guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey kulankaasi waxyaabihii looga hadlay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saxaafadda Soomaaliyeedaad baan idinka mahadcelinayaa soo xaadirkiinan maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii Juun sannadka 2018 golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya guddigiisa joogtada ahi wuxuu yeeshay kalfadhigiisii 13-aad. Waxay ahayd kalfadhiis waraysi ah maadaama muddo ay aan ku maqnayn fasax ramadaankii lagu kala maqnaa warbixin guud oo la iska waraystay ayuu u badnaa. Waxaa ugu horreysa xaaladda caafimaad ee guddoomiyihii golaha mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo hadda ugu maqan dalka Kenya, isagana oo ka yimi guddoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Abshir. Warbixintu ka bixiyana muddo warbixin xaaladdiisa caafimaad aada u rajo fiican tahay, wanaagsan yahay, caafimaadkiisuna aada u sarreeyo. Baaritaano guud oo lagu sameeyeena ay kullu noqdeen rajo fiican geliyeen. Dhaqsana aan rajaynayno inuu asbuucan uu dib ugu soo laabto waddanka. Waxa kale oo la iska waraystay shaqooyinka horyaala guddiyada oo guddiyada qaybtooda ay yana warbixina ka bixbixiyeen. Sharciyo horyaala oo horay u socday asbuucan haddii lahaydmo oo 28-ka ilaa iyo 30-ka bisha waxaa dhici doonaa waraysi dadweyne oo la sameynayaan sharcigii dhismaha xeerka musuqmaasuqa la dagaalanka musuqmaasuqa guddiga lagu madax bannaan guddiga madax bannaan musuqmaasuqa lagu dhisi lahaa.
way hadda gacanta ku hayaan gudiga garsoorka ee aqalka sare ee waxa la sameyn doona aqoonis weydaarsi loo qabanayo dhammaan dowlad goboleedyada oo lagu casumay xubna ka socda dowladda maamulka dowlad goboleedyada dhinaca fulinta iyo xubin ka socota baarlamaanka inay yimaadaan golaha aqalka sare yimaadaan oo ay daraasad ku sameeyaan sharciga dabadeedna dadka loo gudbiyo publica ay iyaguna public hearing loo sameeyo waxay noqonaysaa kolay qayb aad ka noqon doontaan caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed inay sharciga ay xog tala ku yeeshaan ayaa guddigaasina isaguna soo jeediyey. Waxa ku xiga qodob kale oo laga hadlay wuxuu arrinka amniga guud oo ay ku jirto waqacadii ka dhacday maalinkii dhaweyd guddoomiyaha safarkiisii, taasna warbixin uu ka bixiyey guddoomiyaha labaad mudane Mawlid Xuseen Guhaad tallaabadii uu qaaday oo ahayd inuu warqad u qoray official ah ambassador ka u qaabilsan ururka xogayaha midowga Afrika iyo taliyaha ciidanka commander force-ka labadaba warqad ku socotay ogeysiina la siiyey madaxweynaha jamhuuriyadda. Halkana uu ku qabtay war saxaafadeed sidaad ogeydeen. Tallaabooyinkaasi halkay marayaan meel fiican bay marayaan, wada hadal baa socda. Waxaa lagu xoojiyey guddi 7 qof baa loo saaray iyadana oo hawshaasi wadi doona. Arrinkaana intaasan ay lagu soo koobay. Waxa kale qodobka saddexaad uu ahaa codsi ka yimid golaha shacabka oo ahayd in maadaama baarlamaanka markii la furayay hal mar la wada furay oo hal meel lagu wada furay in haddana isku mar la xiro, taasna waxaa loo saaray guddoonka inay ka wada shaqeeyaan labada guddoon oo ay isla meel dhigaan. iyadana waxaan rajaynaynaa iyaduna inay soo dhammaan doonto insha allah ayaamahan soo socda go'aan laga gaari doono. Qaybii dhexe ee barnaamijka tixraaca wararka ayaanu ku guda jirnay. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan muhiim ay tahay in la horumariyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Professor Maxamed Cumar Dalxa ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada looga baahan yahay in ay mashaariic horumarineed ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo tilmaamay dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan. Waxaan aad ugu faraxsanahay intii kala qayb qaadatay, laakiin kooxda heegan markii ay soo joojiyeen aniga waxaan sugayay talow hablihii quruxda badnaa ee surowga dheeli jiray iyo wiilashii saddex faaragtay saddex leyda boodi jirtay ma iyagaa ku soo xigi doono, balse haddii meesha ay ka maqan yihiin hablahayaan leyga gulgulin anaa kagab yaa gadaashooda ama aan wiilkii saarka intuusan soo boodi uusan dhihi saddex laydi umow casarkan cijaabde umow minow igaar keen caleen saarnin bow casarkan cijaabde umow misana wiilka wiil caafi dhaminaan casarkan cijaa'ib marka wiil caafi oo la caleema saaray oo aan sirowna la dheelin oo aan la boodin waxaan lahaa saaxiibkaaga maartay Daahir Amiin Jeeso iyo saaxiibadaada kale beryahan waxaan arkayay boondheer iyo waa beri xamar jajab iyo shibis oo laga dheelayo dhaanto waryaal lagu gaadina magaca waa la wada jecel yahay bahasha waxaa lahaa isfasirtee soo dhex geli sirowga iyo saarka marka aasif aad baan ugu faraxsanahay runtii reer Hiiraan iyo reer maartay Jowhar magaca Hirshabeelle aad ku baysantihiin, laakiin samafalaha waxaa idinka codsanaynaa inaad dabarka ka soo furtaano aniga laftirkayga afgooye iyo daafeed iyo dhulkaasi samafalahu waxbuu ku leeyahay Shabeellaha Hoose u soo daadejiya waxaana aaminsanahay odaygayga ayaa maanta aabeyga ayaa waxay saaxiib ahaayeen oday baa la barow biyey la yidhaahdo oo maanta adeerkiisa uu yahay mudane dhubow saaxiibkayga Daahir Amiin Jeeso una haddee kolley meelbuu maarta adeer kaga yahay
marka daafad xaafad la yiraahdo bandar jadiid oo aan wax bak oo lin ayaa waxa bilaabay oday ba artay baalbaro biyay la dhigay markaas odayga aabeyga xogaa yar afar iyo tuur jiray leegadiina way isla ahaayeen markaas waxa uu yiri bandar jadiid yaa dhisay wakaala loo dhisay markaas odayga wuxuu dhigi jiray bandar jadiid baalbaro biyay baraka dhisowgeeda asaa bilaabay hadda waxa waaye bilad qaadow oo samafala lagu qaadanayo cidda mar hadday bilowdo waa lagu rabeyn doonaa malaynaya inta kale banduuqa dhiga bilaahi samafalka hal isku tago sida xuseen dhuwo oo kale maalqabeennada lacagtiina banduuqa aad gelinaysaan naga dhaafa waxaan idinka codsanaynaa inaad samafalka noo xoojisaan wasiirkii arrimaha gudaha fadhiyo kii tacliinta fadhiyo waxaa noo fadhiyo halkan raggii waddanka maartay qiimaha ku lahaa waxaan aad marka aan u rajaynayaa allah yacisakum allah yacisa waa idin sheegay waa kara cid lama helaayo maanta xataa kusii kaftama xataa qadada sida loo tartiibiyey anigii waxaan isla wada fadhinay niman saaxiibadayda ah marka hilibka geela iyo ariga la keeno geelayda loo dhigay marka babaayga iyo mooska iyo la keeno anigii iyo wiilka reer efgooyaana loo dhigay cidda xataa marta soorka sida ay ugu fiican tahay u kala taqaana kaale arka marka aad baan uga mahadcelinayaa sida qiimaha leh ee dadnimada leh ee quruxda badan waana ku mahadsantihiin waxaana rajaynayaa wasiiradeena waynu maqlayaan xukuumadda mar haddii golaha wasiirada xaggaasi prime ministerkii uu ku soo siiyey billad intana waxaan rajaynaynaa asigoo madaxweyne farmaaja xataa aan ka maqnayn in biladdiisii waa mutaystee lagu dhejiyo waana u codaynay haddaan baarlamaanka nahay guddoomiyahan waxaan ka rajaynaynaa inuu ku dhawaaqo weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka som news xaruntu ku leeyahay magaalada muqdisho waxaana la socotaan barnaamijka tixraaca wararka ganacsade xuseen dhuubow cabdi ahna samafale soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay sababa xilligani keentay in bilisharaf ay guddoonsiiso dowladda jabuuti waxa uu sheegay inuu ku muteystay kadib markii wax badan uu ka qabtay xaaladda waddanka soomaaliya iyo sidoo kale dibuulis uu ku sameeyey deegaano ka tirsan waddankaasi jabuuti waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirada qaranka soomaaliyeed xildhibaanada labada gole ogaasiyada bahda saxaafadda saraakiisha ciidanka sida iyo dhammaan inta kale ee waxgarada ee waqtigooda qaaliga ana siiyeen aada baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin wax badan ayaa meeshaan layga ammaanay ammaan badan oo aan lahayn ayaa la iga sheegay waana ku mahadsantihiin ka badbaadintiinna aada ugu mahadsantihiin anugu inaan wax badan qabto uma malaynaayo inaan dadka wax dheerahayno uma malaynaayo markaan ka hadlo sababta keentay in madaxweyne ismaaciil cumar geelle oo i casuumo waxaa jirtay saddex safaaradood oo ay leedahay dowladda jabuuti oo dhismahooda hal mar la wada bilaabay waxaa alxamdulilah ilaahay noo fududeeyey inaan noqonay safaaraddii ugu waqtiga gaabneed uguna kuwaalitiga fiicneed waxaan madaxweynaha jabuuti markii raboorkaasi uu helay wuxuu isiiyey casuumad ayuu ii fidiyey oo aan ku tegay jabuuti isagoo ii soo mariyey safiirka dowladda soomaaliya oo wakiilka uga ah dowladda jabuuti madaxweynaha waa la kulmay wuxuuna iigu hambalyeeyey sida aan wax u qabtay iyo anigoo iskoonto sameeyey oo dowladda jabuuti awgeed lacag milyan iyo wax ka badan ah anigoo qiimeyntii safaaradda ka dhimay anigoo dowladda jabuuti abaalkii ay lahayd yacni uga maaragtay uga abaal marinayo sidaas daraaddeed ayaa waxaa la gartay inuu madaxweyne ismaaciil oo mataqaanaa biladdaas isiiyo biladdana waxaa iska leh dadka soomaaliyeed oo dhan ayaa leh haddaan wax bi'in lahaa ceebtaan wada lahaan lehen haddaan wax hagaajinaynay biladdii sharafteedii waa wada leenahay waxaa aada kalsooni badan ii gelinayso waqtiga badan ee wasiiradeenna qaranka iyo xildhibaanadeenna iyo ogaasyadeenna iyo jananadeenna iyo aqoon-yahanadeenna iyo cid kasta oo wax garanayso waqtiga dheer oo aada siiseen oo aada soo hurteen ayaan idinka mahadcelinayaa taliiska ciidamada militariga gobolka hiiraan ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada maamulka hirshabelle
وسيدو كلا شيغين خليغاني اي مهم اي تاه ان لغا ودا قيب قاتو امانكا ديغانادا هيرشبيل او مامولو متوان يو محاس ديغموينكاس او بريهاني او اي لو ودا دشاي كو دغالمايين نمن مليشيهدا ودا دشاي كو دغالمايين ان واتني ليشياتي و اوتغني ودياشي وانا رغنا ايغا وانا رغني ان anigii general tiradishi waxaan amar ku siinay in maleeshiyaadka la kala qaado wayna naga aqbaleen wadayaashiina way is aragnay ayaguna way aqbaleen ilaahay maadiis waxaan ugu tagnay meel bukur la yiraa ujeedku waxa ah inaan dadkaas la hadalno ee odayaalan iska hor dhignay markii hore ee odayaasha tagay waxay noo sheegeen in ay qaateen nabadii dadkaas in la hadalno niraado qaateen nabadii cidii mar dambe nabadii jibidana dawladda federaalka iyo ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed talaabo ka qaadaya amarka aan meesha ku tagnayna waxaan la siiyay taliyaha xogta dalka Soomaaliyeed ee amarkaas aan anagu ku baxnay waajibkii uu la siiyayna sidii uu soo fulin anagoo ka duuleyno baaqi nabadeed ee madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaruhu ay u direen beelaha ku dagaalamayo deegaanada hiiraan gobolka hiiraan iyo galgaduud anagoo fulinayna amarkii uu na siiyay taliyaha xogta ee ahaa in aanu dhex tagno dadkaas dagaalamayo oo walaalaha ah maanta waxaan tagnay goobtii oo walaha ka socdeen anagoo macanku iraada horena u adeegsanay taleefano kuna guuleysanay in macanku iraada odayaashii ay wada hadlaan wada xiriiraan kadibna ciidamadii ay kala diraan waxaan u tagnay kormeer inaan soo kormeerno qaabkii ciidamada loo kala diray waana soo kormeernay nabadoonadii iyo odayaashii dhaqanka ee hawshaas fulina aad aan ugu mahadcelinaa labada dhinacba dadkuna waxay u heelan yihiin inay maxanku iraadaa nabadda ay qaataan maadaama ay dad walaalo yihiin oo deris ah oo deegaan ah intaba maasha allah annagu odayaal dhaqan oo wanaagsanaan leenahay oo soomaali haddaan nahay duubab wanaagsanaan leenahay waxay wax walba u taagan yihiin nabadda iyo wanaagga ummadoodii u taagan yihiin aan waxgaradka labada dhinac waa la kulannay horena taleefanaan u wada kulannay haddana inta badan way is aragnay waana la kala qaad gudoomiyaha degmada Garbahaare Iimaane Cadow Kaarshe oo warbaahinta kula hadlay halkaasi ayaa waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay shacabka halkaas ku dhaqanaya mas'uuliyiinta kale inay ka qayb qaataan amniga degmada Garbahaare ee gobolkaasi gedo si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay doonayaan inay ka geystaan deegaanka ka tirsan degmada Garbahaare wuxuuna sheegay in mar walba ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab ay doonayaan halkaasi ay ka geystaan oo kow ay ka tahay nabadgelyada inay noqoto mid la isku halleyn karo aad iyo aadna maxaanku iraadaayay loo fiiriyo mar walba qodobka koowaad uu yahay oo aan uga mahadcelinayo wada shaqayntii bulsho weyntu ay la lahayd ciidamada amniga suga iyo ciidamada amniga oo u taagan mar walba sidii ay maxaanku iraadaayay nabadgelyadu u noqon lahayd mid isku halleyn leh wax dhibaatooyin iyo khalkhal ku noqda bulshada ama dhiiggooda daadiyana habeen iyo maalinba ay ugu soo jeedeen na aan uga mahadcelinayo ciidamada bulshadana aan uga mahadcelinayo kaalintii ay ka gashay contribution yaro iska soo ururiyeen dhaqaale ay u qoondeeyeen Garbahaare inay ku caawiyaan dadkeeda hadda ay nasiib u yeelatay meel yaro kaabad hotoga looga gudbo in laga sameeyo dheerarkeedu waa 120 mitir balaceeduna waa 4 mitir weyn dadkii deegaankaas lahaa oo ku manaafacaadayay in aan nahay maantana iskaa wax u qabso qof walba uu isu xilqaamay in wax lagu qabsado ay tahay waxa ugu weyn oo aan wax ku qabsan karno maadaama canshuur iyo dhaqaale aan urursanno oo hadda qasnada noogu jira aysan jirin 420 qof oo shaqeysa in la qoro oo la doonayo waxyaabahaasna la ku caawinayo barina lama caawin doono annaguna in mar walba nala caawiyo dannoo ma aha inaan oga baxno jilaalkii 2600 oo qof oo ka mid ah dadka tabaaleysan oo tabarta yar ayaa waxaa la siinayay bil walba $80 muddo sanada haddii jilaalkii laga soo baxay dadkana mar walba in wax la siiyo
aysan dan u ahayn ee markuu tabar yar yahay ay tahay in la caawiyo. Waxaan rabnaa dadkaas loo qorsheeyo inay ku fakaan. Maamulka Jubbaland ayaa digniin ka soo saaray askarta ciidanka Jubbaland ee waxyeelada u geysta shacabka ku dhaqan halkaasi. Gudoomiyaha maxkamadda qalabka sida ee maamulka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa digniin u diray ciidanka Jubbaland in waxyeelo ay u geystaan shacabka halkaasi ku dhaqan, isagoona sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii dhibaataysa shacabka halkaasi ku nool, sidoo hadalka u dhigay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-bishii 6-2018 waxay maxkamadda rafaanka ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay ku raacday dilkii ay xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Jubbaland, kuwaasoo ay ku xukuntay labada nin ee kala ah Cabdullaahi Asad Ismaaciil oo 28 jir ah iyo Cabdi Rashiid Xasan Axmed oo 28 jir ah, kuwaasoo Cabdullaahi Asad Ismaaciil wuxuu dilay gabadha la yidhaahdo Muxubbo Maxamed Guure oo ahayd xaaskiisi, oo si ula kaca u toogtay xilli ay ahayd 2:15, taasoo markhaati cad loo helay, iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Xirsi waxaa dilay ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Axmed oo ahaa 28 jir, kaasoo asaguna muran dhex maray si ula kaca xabad ku dhuftay una dhintay marxuunka. Labadaas qof oo ahaa shacab ayay dileen labada qof, taasoo maxkamaddii darajadii koowaad ay ka qaateen racfaan aynan soo qoranin wax racfaana, iyadoo loo deliishan hayo aayadda 178 ee suuratul Baqara, walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab, iyo qodobka 134 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Wabillaahi tawfiiq. Yeah.